subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee idaacadda kulmiye qodobada idiinana waxa ugu waaweyn. Dood adag oo ka dhalatay in Al-Shabaab ay dileen ay karaan tahliil oo madal ugu tuumaya gacanta hay-adda NISA. Kulamadii ugu dambeeyey oo lagu shaacinayo liiska xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya Hirshabeelle oo ka socota magaalada Jowhar. Puntland oo sheegtay in ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan kooxda Daacish kadib howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya iyo Cumaan oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal. Kenya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qaramada Midoobe oo sheegtay in malaayiin qof aysan weli gaarin gargaarka bini'aadnimo ee gobolka Tigreega. Iyo 40 qof oo ku dhimatay dabeylo iyo daadad xoogan oo ku dhuftay dalka Mareykanka. Madkala ku cel warbaliyo waran, maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka? Dee ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba. Waa subax jimca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3/9 sanadka 2022. Warka subax waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdullaahi Cali Suxeefa, waxaana diyaar ah isaga Maasaneed Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Aan ku bilowno, dood adag ayaa ka dhalatay in Al-Shabaab ay dileen ikraan tahliil oo muddo lagu tuhumiyo gacanta hay-adda NISA. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya. Waxaa siyaabo kala duwan looga hadlay qoraal xalay ka soo baxay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo qusiisay arrinta ikraan tahliil. NISA ayaa sheegtay in ikraan tahliil oo la weysanay muddo 3 bilood ah ay dileen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay kooxdaasi afduubteen, waa sida ku xusan qoraalka ka soo baxay NISA. Guddoomiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsami ayaa ra-iisul wasaaraha ka dalbaday in arrintan uu warka keeno iyo xogta rasmiga ah ee arrinta ikraan tahliil. Sidoo kale xildhibaanaha Salaad ayaa sheegay in ikraan tahliil ay ku baxday gacanta NISA waa sida uu hadalka u dhigay isaga oona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha NISA Fahd Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale taliye ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in ikraan tahliil lagu dhex diray xarunta gudka Jilcu. Sidoo kale taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuurire ayaa sheegay in laga wanaagsanaa sida ay NISA u soo bandhigtay kiiska ikraan tahliil isaga oona taliyaha sheegay in laga wanaagsanaa oo aan la dilin subcadda hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, hooyada dhashay ikraan tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxba kama jiraan ka dhigtay hadalkii ka soo baxay taliska nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyada oona sheegtay in gabadheeda aysan dilin Al-Shabaab waa sida ay hadalka u dhigtay. Wax ka jiro malaha, been sal iyo raad doona lahayn waa gabadhii laga qaaday xarunta nabadsugidda sirdoonka qaranka, ilinkiisa guri ku yaala degeneed laga qaaday, ayagana bad qabaan, ayadiina waa la qaado qoladaasa aadalale, hal ka jiro malaha. Shabaab beri uu ka yahay gabadhaas, waana ka hadli doonaan oo way beenayn doonaan, waana horay uga hadleen, haddana way ka hadli doonaan. Wax ka jiro malaha, hadday rabaan gabadheeda dhiiggeeda inay ballaystaan ama horay u dileen, waa labada bidix iyo midig meel uma dhaafto Fahd Yaasiin iyo xulifadiisa. Hadda kadib in tallaabo la qaadi rabo ama horay loo qaaday, waa labadaas. Wax ka jiro malaha, gabadheeda meel ammaan ahay deganeed Shabaab ma dilin, shaqana kuma laha. Marka waxa waaye, waa baraad la-aan meelay ku ogyihiin, ayaga leh la dhex weydiiyey gudahooda hadday cadaalad jirto ama xuquuq bil-aadan jirto ama wax dadka arxan u gala ay jiraan adduunyada, gabadheydii ma jirto Al-Shabaab, shaqana kuma laha, bariyay ka yihiin. Gabadheydii dafa ma dafin, garigii qaaday waa gaariga kulani jus, darawalka kulan jiisaa qaaday, kulani jus iyo Fahd Yaasiinana la ogeyey gabadhaas, waana dadka caqliga saaxiibku ahna way ogyihiin. Inta aysan nasab baahin dilka ikraan tahliil, waxaa shalay laanta afka Soomaaliga ee v o a ka baxda ay sheegtay in ikraan tahliil ay afduubteen kooxda Al-Shabaab kadib NISA ayaa xalay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ikraan tahliil Faarax ay dileen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay afduubteen.
maxsanad cali kulamadii ugu dambeeyay oo lagu shaacinayay liiska xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya Hirshabelle ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socota xalay ilaa maanta kulamo aan loo kala kicin, kuwaas oo ku aadan ku dhawaaqista musharaxiinta aqalka sare, maadaama madaxweyne Cali Guud Laabe uu shalay sheegay in kuraasta aqalka sare loo xiri doonin shakhsiyaad gaar ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle Cali Guud Laabe Xuseen ayaa kulamadan la qaadanaya xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Hirshabeelle, isagoo wada wadatashiyo la xiriira soo saarista musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laabe Xuseen ayaa maanta lagu wadaa inuu soo saaro musharaxiinta aqalka sare ee deegaanada Hirshabeelle ku meteli doona baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Bulle oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa sheegay inay socdaan u diyaargaroobay ugu dambeeyey ee soo saarista xubnaha musharaxiinta aqalka sare, sidoo kale waxaa lagu dhawaaqi doonaa jadwalka doorashada sida uu sheegay. Waxay abaabul iyo diyaargarow ugu jiraan sidii ay u dhisi lahaayeen dhismaha cusub ee dowlad-batanada dowladda la dhisi doono. Aqalkeedii sare ayay mutaana u diyaargarowayaan, ay diyaarinayaan. Haddee wax ayaga ka quseeyana maba jiraan oo madaxda dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyagu codbixiyaal maahan, ee waa madaxdii isteedka doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inay u dhici doonto qaab ka bedelan doorashooyinkii dhacay. Aan mataqaana si cadaalada oo tartan cadaalada uu ka dhici doona, sidaasaan aaminsannahay. Cid kasta oo musharax oo deegaanadan iyo dadkan mas-uuliyadooda xaq u leh inay ka mid noqotona, khudbadii maanta madaxweyneheedu ku jirtay in cid kasta oo mas-uuliyadda dadkan u timiday inay ka qayb qaadato ay ka mid noqoto, inay mataqaanaa la qori doono oo cidna aan mataqaanaa iyadoo ciil qabto aan meesha aysan kasoo tegi doon, ay mataqaanaa ajendaha soo saaraan ayagaana saacadaha ugu dhow soo saari doono jadwalkii doorashada, waqtiga ay bilaabanayso iyo waqtiga musharaxiinta liiska laga qabanayo iyo waqtiga khudbayn doonaan iyo waqtiga doorashada la gelayo intaba ayagaa soo saari doono. Laakiin waxaa ka horeysa in liiskii uu soo saaro madaxweynuhu musharaxiinta dhamaya aqalka sare. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa wada qabtay dhammaan doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka Galmudug iyo Jubbaland ay qabteen qayb ka mid ah kuraasta musharaxiinta aqalka sare, iyadoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aysan waa dowlad goboleedka Hirshabeelle aysan qaban wax doorasho ah. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guud Laabe Xuseen ayaa shalay khudbad furitaanka kala fadhiga labaad maamulka Hirshabeelle uu ka jeediyey shalay ayaa waxa uu ka sheegay sababta dib u dhaca doorashada inay culays badan kala kulmeen khilaafkii howlaha doorashooyinka Soomaaliya, taasina ay keentay in madaxda Hirshabeelle ay ku mashquulaan doorashada heer federaal ee Soomaaliya qabsoomi lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhigiisa dalka Cumaan Sayid Badar bin Al-Xamaad, waxaayna ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal. Mas-uuliyiintana ayaa waxa ay sidoo kale ay si weyn ay ugu doodeen xiriirka labada geesood ee labada dal ee walaalaha ee ka dhexeeya iyo xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Mas-uuliyiintana ayaa sidoo kale waxa ay isla garteen in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Cumaan. Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan kooxda Daacish kadib howlgal qorsheysan oo ciidamada Puntland ay ka fuliyeen gobolka Bari. Mar kale Cali Cilmi Salaad. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee Puntland howlgal qorsheysan ay ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen buuraleyda Cilmiskaad ee gobolkaas. Saraakiisha ammaanka Puntland ayaa sheegay inay beegsadeen saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin Cilmiskaad, isla markaana ay gacanta ku soo dhigeen 4 qof oo ka tirsan kooxda Daacish. Sidoo kale saraakiisha ciidamada difaaca ee BSF ta ayaa sheegay inay raggan maxkamad la soo horgeyn doono, isla markaana cadaaladda ay mari doonaan. Maalmihii u dambeeyay ciidamada Puntland ayaa sare u qaaday howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda deegaanada maamulkaas. Si kastaba, Puntland ayaa xoojisay dagaalka ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
war qoraal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada booliiska Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay baaritaano ay ka sameeyeen magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Saraakii afayeen u hadlay booliiska Kenya waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay wadeen baadi goob ku aadan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaas weerar ay ka geysteen. Waxaana sidoo kale afayeenku uu tilmaamay inay ku raajoogaan xubno kale oo ay sheegeen in ay mararka qaar weeraro ay ka geystaan magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Warka subax xiriir kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana wararka dibadda, bayaan ay soo saartay qaramada midoobe ayaa lagu sheegay in khatar weyn ay ku soo food leedahay malaayiin qof oo ku sugan gobolka Tigray, kuwaas oo aan weli la gaarsiin gargaarka bini'aadanimo. Afayeen u hadlay dowladda Ethiopia oo hadlay markii warbixintan la baahiyey ayaa been abuur ku tilmaamay arrimahan, wuxuuna sheegay in gargaarka si rasmi ah dadka loo gaarsiiyey. ugu dambeyntiina ilaa iyo 40 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyootay dabeesha Ayda oo daadad xoogan sababtay. Dadka qaar waxaa ka kormaray biyaha daadadka xoogan. 24 qof ayaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen gawaaridooda kadib markii ay ku go'doomeen biyaha daadadka ka dhashay. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in saraakiisha gurmadka degdega ay u diyaar garoobeen badbaadinta dadkaasi. warkii subaxaad ka dhegaysanayseen redio kulmiyana waa nageynta saaxiibayaal.